سو ما تشان عطا بو حنين هو بلتشيك بالها وحوغا ودير تاي با بلتشيك يونيفرسيتي نوي ماش اي كنت على حويان هلكن اي اتكار كرتا بيو لارج موب سيدو كال حدار كرتا هلكن يونو لوكال رانكي اي كنت شرتا او بخول يتومن اي كي شرتا شام عطا وحا اي اقبال يسو بدون يوز او ساد لا عربي اقرنين وحد بدلين اسا هلكاس ترانسليتر ايو لي هاي وبسايت كا استعمال يسو مور والبحن كوضا سايت كاست بروسر كاست استعماليتد هكذا سيد انجليش هو بدلا سو هدي ادرب تاريخ لو كلين وي لو ذكرت تو دي الفر سو وحويان موست امبورتنت ديتس واكون وقت ابلامنس وقت قاعد حيسو سو هدي جام عاد وحويان وقت قاعد حيتو انت والله واتني تو دوله بشط تو دوله وتر كو جيرنو وحوي ولي او فرت هاي جامعه تو كلين تاي افايليبل ماجريس واكون وحيا لاي بحسو administration chinese college يعني افايليبل ماجريس ماجرنس سو وحويان هاو تو ابلاي بنتينا waxaan ku dhufanaynaa linkigan hadii aad rabto inaad toos linka u aad laga apply gareeyay kan ayaad ku dhufan kartaa hadii kalena waxa weeyaan ka linkiga jaamacadda aad rabto kan ayaad ku dhufan oo waa university site markaas halkaas ayaad ka gali linkiga tell me apply gareeyay ba hadii aad haysato inaad linkiga apply gareeyay toos u gasho kan ayaad iska isticmaali tusaalana dad kan ku dhufatay waxaad arkaysaa inay kugu soo baxayaan labadan site labadan mid so mid kan waa hadii aad ku buuxinayso imtixaan la'aan sida imtixaanka international ka aad u haysanin laakiin imtixaanka dawladda ee waddankaaga aad haysatid diplomahaaga 12 credit kan waa hadii aad imtixaanaadka international ka lagu galo waddanka Turkiga ama adduunka SAT iyo SQAS aad haysatid ayaad kan gal ku dhufanaysa dan mashruuc kaas aad ka sameynaysa soo tusaalahaana waxaan dhahaynaa waxaan ku buuxinaynaa imtixaanka international ka ee qofku ka soo qaata dawladdiisa waddankiisa so camera page camera aad gasho waxa ku soo bixi doona page kan so page kan waxa aad bixinaysa saddexdaas you know mail aad bixinaysa waxa weeyaan saddex mail oo aad la rabo inaad geliso kala tan meelahi you know iso sheeg faculty aad rabtay so faculty koobad faculty laba faculty saddexaad faculty koobad aad rabtay inaad hesho kaysa labaad aad ka weydo ka saddexaadkii hadaad weydo so yes hadda tusaalahaan economic administration art and design sidoo kale waxaad aragtaa art and design laakiin waxa uga ka duwan kan kuma painting so yes saddexdaas faculty ayaan dhahnay tusaalahaan waxaad dhahday next waxa ku soo baxay halkaas ayadana sidoo kale you know iso sheeg documents key la rabay inaad buuxiso sida profile information key so profile information waxaad arki doontaa you know magacaaga ayaad gelin magaca aabaha taariikhda waddanka aad ka soo jeedo you know fatantashiga aad haysato ama citizenship aad haysato hadii aad double citizenship haysatid halkaas weeyaan dabcan hadii marka aad double citizen haysanin no badayr dhigi hadii laba dal oo citizen haysatid Soomaaliya Turkiga Ethiopia Soomaali tusaalahaan oo kale muhiimadda waxa weeyaan halka aad laba citizen haysatid hadaa rabtid halka yes laba citizen haysatid hadii kale no that's all citizen haysatid magaca awooga magaca hooyada iyo taariikhda aad dalatay jinsiyad kana waxa weeyaan gender kaaga so ingiriis baa kugu hoos qoran hadii aad rabto browser kaaga sida aan ku sheegay aad bedeli kartaa ingiriis u bedeli kartaa hadii aad rabtana meesh xasan ko ingiriis ayaa badar ka doonta waxa kugu xigay page kan oo ah oo ku soo baxaya oo aydana information oo contact information ka so contact information waxaad sameynaysa number kaaga telefoon number ka ayaad gelinaysa home telefoon haduu jiro telefoon number caadiya oo haysatid oo isticmaashid waxa laga yaabaa inuu yar dheeraado oo intii la rabay in ka badan dheeraado laakiin 00 ayaad ka horeysiinaysa hadda tusaale ahaan waddanka Turkiga oo kale wuxuu furiisa waa plus 90 for example plus 90 waxaad plus 90 geliso waxaa laga yaabaa weli inaad aragtid inay laba post banaan yihiin marka waa invalid phone number marka waxaad sameynaysaa blast ma galeys meesha blast 00 ayaad gelin then 90 intii kale ayaad sii wadi sidoo kale numberka furaha waddankaaga blast meesha ahayd for example furaha Ethiopia blast 251 oo kale aday ahayd blast oo kale 0 ayaad ka dhigi 0 oo kale waad sii wadi ilaa inta maxaan dhahay numberka uu iskeenayo so yes numberka Turkiga dhammaan wuxuu ka bilowdaa oo kale ta intaas yaani marka 00 gan waa meeshii plus plus si labada boos ee banaanka u buuxiso so yes waxa ii sheegay halkaas ku soo dhamaaday page ka oo ay you know contact information ka hal mid ayaan ka ilaway e-postigaaga ama email-kaaga ayaad gelinaysa halka waxaad gelinaysa address-ka oo yana waddanka aad joogtid marka residency-ga aad ku tahay yani waqti xaadirka aad joogtid waxaad gelinaysa you know meesha aad ka sii joogtid gobolka aad ka joogtid iyo meesha gobolka yani isla meesha gobolka aad ka sii joogtid you know ayaad gelinaysa shahiirka ayaad dhahan muqadooda aad ka sii joogtid
تجنس على الديستريكت سو وحويان ادرس مركز شوكتد ايا هلكان جلين دونتا ان شاء الله دن حكوا لي دونا بيتش كو اه اي تيم بالجلر يعني او ايدكيشن باك جراوند كاغي ام ايدكيشن انفورميشن كاغي واحد جنس هذا سكول كاغا مغايسي halka school ka uu kasoo jeedo oo meesha aad school kaaga yani aad ka dhigatay high school kaaga grading system ka inta waqti yani grade ka lagu galo inta uu dhan yahay marka 100 ba ama 90 ba inta uu dhan yahay then inta aad ka keentay yani high school GPA GPA waa grade pointiga inta aad ka keentay yani weeyaan so grade pointiga school kaaga inta aad ka keentay ayaad halka gelin doonta GPA waa dhaha halka waxaad gelin doonta total duration of education starting with primary school marka adi hada done from primary school bade so primary school secondary school high school so so wada tarto alif grade inta ay noqon soo barkiin toban sano aya iskuuladka marka way credit doon so just generally to alif at salaam wadanka Ethiopia wa to alif marka ila primary school lagu daro you know waxa weyn sinaf am exam ka at ku buuxinayso waxa weyn exam noocay marka waxa weyn salaam Ethiopian international exam ki so Ethiopian international exam marka aad ku buuxiso wuxuu ku sheegaya inta loogu hooseeyo iyo inta ugu sareeyo 70 ama ugu hooseeyo 100 baa ugu sareeyo jaamacadan waxa kale oo halkan uu ku sheegaya taariikhda aad ku gashay you know taariikhda u dambeysay aad ku buuxisay imtixaanka aad qaadatay diplomaha aad haysatay so yes waxa laga yaabaa inuu ku dhaho labada sano ee u dambeysay oo 2018 ka bilow laakiin laga yaabaa inaad aadato sanad 2016 ama 17 ahayd just 2018 kadib because it really doesn't matter yani wax muhiim ah saas ma aha dhinacaas then intii aad ka keentay oo kale for example ayaad dhaxaysa halka hadan oo example ahaan tusaale ahaan halka ayaanu gelinay then waxa kugu xigaya page-kan page-kii oo noqonayay document uploads marka waa page-kii isna page-ka ugu muhiimsan document uploads ka waxaad sameynaysaa sawirkaaga aad gelinaysaa sawirkaaga aad soo upload gareynaysaa sidoo kale diploma certificate kaaga aad soo upload gareynaysaa sidoo kale diplomahaagii aad soo upload gareysaa oo translate gareysaa soo haddii waddanka Turkiga aad joogtid oo kale dee waa translate gareyni oo luqadooda aad ku translate gareyn haddii aad waddankaaga aad joogtid uu leeyahay translator waddanka aad for example aad Russian university gaad bixinaysaa waa inaad dokumentiga qayb ka mid ah Russian u translate gareysid si aad Ingiriiska original ama arkan Russian-kiina u fahmaan ma fahmin sababtaas ayaa loo translate gareynaya ayaa marka waxa weeyaan halka translate key aad gelinaysaa kan original-kii halkan baad u imaanaysaa waxaad arkaysaa civil registry record marka ka looma baahna hadii aad haysato umad gelinaysaa hadii mavi card ama blue card ay haysatid kaasna looma baahna hadda haysatid umad gelinna hadda haysan iska dhaaf kan weeyaan kuugu si muhiimsan transcript-yaga original-kiisa ayaad gelin halka sidoo kale halkan waxaad gelin doontaa transcript-yaga translated-kiisa ayaad gelinaysaa halkan waxaad gelin doontaa exam-kaagi hadii marka exam-kii for example hadda wad imtixaankii national exam-kii result-kiisi iyo diploma-ga aad kala qaybsan yihiin okay key result-kan waa soo saari halkan aad soo gelinaysaa key diploma-hagana waa soo saari oo halkaas ayaad gelinaysaa laakiin hadda tusaale ahaan wadamada barkood waxaa jira Ethiopia oo kale diplomahaaga iyo waxa la isku raaxinayaa resultiga waxa lagu dhijinayaa isla shahaadada lagu dhijinayaa oo for example shahaadada waxa ku dhijisan resultigaagi soo maadaama ay saas dhici karto waxa la sameynayaa taas isla ayada ma soo upload gareyni meesha resultiga isla ayada ma soo upload gareyni translated kiisa ma soo upload gareyni soo inta markii aad sameyso waxa weeyaan beeshkan uu ka dhamaaday aan yaani waxa sameynaysaa inood markaas naga silaxo oo beesha kala soo gudubto dan halkan marka aad timaado waxaad arki doontaa verdin bil gallery ama the information I provide here is complete and correct in case hadii wax khald yimaado I accept the responsibility for the consequence hadii weeyaan aad wax aad sax gelin oo la qaysi yaani weena consequence iyo akhwar ka tabaan yaani waxay sameyn kara ma laha laakiin muhiimadu waxa weyn haday dib aad kala kulanto lug soo akhbi waay ama future ka yaani shaqada ka wax ka khaldama inta aad wax kala gelisan geliso yaani consequence iyo akhwar sho ma meesha laga wada so yes tabaan marka inta soo gaarto waxa sameynaysa safe by aad doonta saas ayuuna maxan dhahay application ka uu ku safe garowaya so hada waxan dhahay edit cancel halkan ayaad markii uu application ka uu safe gareysmo halkan ayay ku keenaya yaani waxa hadda ka dambeeya waxaad suugtaa waxa noqonaysaa ogolaatay jawaabti you know result in lagu soo akhbalay in kale yes that's all insha Allah intaas ay ku dhintahay jaamacadda labaad in apply gareynayno insha Allah ayaan ayadana soo dhigi doonaa description ka sida ay sarag dambe dhamaantii waxaan idin rajaynayaa guul